السلام عليكم وياهن دنب إن بدنا وكم دادتك الصوماليات قربها كل دقاني جارهن هوينكو وحياة مسيه إنك الصوماليات إنه يهاي إن جبر دياسا إن جبر دقيمين أبها دونك وحنين ويهاي إن أنا وبد كيس دوكسي كسوق حين بدنا كام أنا وجينين إن أنا جبر دا وجود بعسني سيد إنك رهري يروب أمام مريكان يين ويهاي قفنا حريستا عاد فدا قعلتو يدا يدي بعسران توي كيرتهاي دوده إنه عسى إن بدنا ندمغشنا يين فيليا waxa hubaal ah oo xaqiiqo ah oo aan laga indha marmaranayn in dhaliilahaas oo dhan ay wax ka jiraan aanay sidaas oo dhan noo sii xumeyn oo aanay dinimanka Soomaalidu dhulka oolin laakiin dhammaanba dhaliilahaasi ay jiraan oo ragga Soomaalidu ay ku sifaysan yihiin waliba qolyaha xoolo dhaqatada ahi ay kaga sii diran yihiin qolyaha beeralayda ah balse wax kasta oo jiraaba adduunka sabab ayay leeyihiin qodob kasta oo ninka Soomaaliga ahi uu ku dhaqmo iyo qodob kasta oo ninkaas reer galbeedka ay ku dhaqmana sababahooda ayay leeyihiin aynu taxno sababaha marka qofka aadamaha ah dabci kasta oo badanka uu leeyahay waa dabci si uu uga jiro aqalkii uu ku soo barbaaray ama si muuqataha uga jiro ama si dadban oo dahsoonaha uga jiro ee badankan uu qofku sanadaha bilowga noloshiisa ee uu dhallaanka wax baranayay yahay ee talaabo kasta oo la qaado iyo wax kasta oo warkaba uu wax ka baranayo waxa uu qabatimo ee uu la qabsado sida uu isaga daayaa way adag tahay marka wiilka Soomaaliga ah barbaarayo waxa uu koraayada oo gurigooda uu ku jiro dhaqan Soomaaliyeed waxa uu koray isagoo marka hablaha walaaladii ah uu dhaxgalo ay u siraahdo la ciyaar ay hablahaas walaalihii ah ay yahoodiiba ku caayayaan badnaag shaneeye iyo magacyo lamida oo ay sitaan ah waxana waaminayaa ilaan waa dhallaan ee ninku inuu gabadha ka sareeyo ninnimada iyo raganimaduna ay ku jirto inuu ninku dumarka iska ururiyo oo ka fogaado oo ka xarogoodo oo ka dhex baxo oo mar walba dibiddaas ka joogo inanka yeenanta walaalaha ee Soomaaliyeedna waa labada qof ee ugu kala fog dadka qoyska xiriirka ka dhexeeya marka loo eego halka inanta lafteedu ay qaadanayso tarbiyad ah inay inanka ka hooseyso oo markay wiilasha walaalaheeda dhex gasho lagu maagayo ee lagu bedelayo iyada oo la leeyahay urgiyo iyo magacyo la mid ah fikradahaas kala sarreynta wiilka iyo gabadhuna waa mid aynu guryahanni kala nimo oo aynu ku soo kornay walaashii lafteed ayaan inanka ku caayaysaba haddii uu iyada badanka ku milmo oo uu waqti la qaato barnaagnimo iyo shaneeyanimo halka wiilka Mareykan marka uu barbaarayo uu ku koro guri uu ka jiro dhaqan ah inanka iyo inanta walaalaha ahi in ay isku mid yihiin labadaasama saddexdaas caruurta ayna ay dadka iyagu iska yaqaanaan ee badanka qoyskaasi ay iyagu un wada joogaan inankiina uu barbaarayo isaga oo aan walaashii inuu ka sarreeyo u arkayn iyadina ay barbaarayso iyadoo walaalkeedina ay ka hoosayso aan u arkaynin oo ay asxaab yihiinba taasina ay keensanayso in wiilka Mareykan uu uga nuglaado walaashii wiilka Soomaaliyeed wiilka Soomaaliga ahi marka ay cunto karinta noqoto haddiiba uu kajada ka ag wareego oo uu isortaago hooyadii iyo inanta walaashiya ee kajada ku jira ayaa ku caayaya oo dadkaba ugu soo horeynaya qorqodo iyo saqajaan iyo waxyaabo la mid ah ka fogaanshaha kajada iyana waxna la karin ayuuna raganimadiisa iyo ninnimadiisa dhabtaa ka dhexarkaya heer la gaarsiiyo wiilka Soomaaliga ahi xataa cuntada uu cunayo in aanu commenti iyo faallo ka bixin karin oo aanu odhan karin waxaas ka yara beddela ama sidaas yara dhaha ama maanta milixda ayaa ku yara badnayd ee inta uu cuno uu kacayo xataa haddii uu isku dayo inuu yidhaahdo ama uu cuntada waxaa ka yara beddela ama waxaa dhahana lagu sii caayayo marka cayda iminka la dhaafo kani gabadhiisu dheriga ku qabsan doonaa oo gabadhu kajada la maamuli doonaa sidaasaa lagu sii caayayaa haddiiba ay kalifto oo uu isagu gaajoodo oo uu damco inuu wax karsadana way ku adkaanaysaa inuu dabka shito xataa cuntada qura ee ragga Soomaalidu yaqaanaan mala ay karin yaqaanaana waa shaaha oo keliya taas ridigeeda inanka Mareykan ama Yurub waxaa lagu barbaariyay isaga iyo inanta walaashiyahiba cunto karinta inay isku sii u bartaan waxaa warka yaabihii hooyadii cunto u karinaya kajada marka uu galana cidi kuma caayayso cidi kuma aflagaadeynayso qorqodo iyo saqajaan looguma yeedho ee waaba loo mahadnaqaa marka uu wax yar kariyo taasina waxay keensanaysaa in wax karinta iyo in uu qoyskiisa ama walaashii amaba hooyadii kajada uu ka caawiyo inuu raganimadiisa ka dhexarko halka wiilka Soomaaliyeed uu ka fogaanshaha kajada iyo cunto karinta ninnimadiisa ka dhexarkayo wiilka Soomaaliyeed waxa uu barbaaraa oo waxbarashada ilaa heer jaamacadeed ka gaadhaa iyada oo marka keliya ee waabihii dugsigiisa tago ama uu sii kaxeeyaa ay tahay marka uu khalad sameeyo ee lasoo eriyo ama waalidkii in uu u yeedho laga dalbado markaasna qaylo canaan maagis iyo haddii ay doonto dilmo uu kula kulmo halka wiilka reer galbeed uu barbaarayo isagoo marka uu dhallaanka yahay aabihii isaga iyo shandadiisaba uu tuurta ku sii qaadayo ilaa inta uu isku filaanayana uu sidaas aabihii subax walba gacanta u hayo ee uu sii wado iyada oo labadaas wiilay sidaas u kala barbaareen tarbiyadahaas kala fogna ay qaateen ninba uu nirraganimadiisa iyo ninnimadiisa wax ka dhexarkayo ninba uu waxqabadkiisa si uu cabirayo ninba uu fikriyo aragti gaara gabadha ka wato ayay nolosha dabiiciga imanayaan way hasaawayaan oo guursanayaan ubadna way dhalayaan
hadaba inanta mareekan ama yurub tagtay ee inta ay nimankaas dalalkaas u dhashay soo aragtay ninka soomaaliyeed caayaysa waxa ka hoos baxsan in ninka mareekan ay gabadhiisa romantiga u ahi weligiiba soo arkayay aabihii oo hooyadii romantigu ah halka kan soomaaliga hayaan oo aabihii oo hooyadii erey wanaagsan leh ama hooyadii oo aabihii erey wanaagsan lehba soo arag wixii dareenno caadifad iyo mashaacir ahna ka soomaali ahaan aynu daciifnimo u naqaano oo ilmaha yar markuu barbaarayo hadduu wiilka yari kufo oo uu ooyo waa lagu caayaa oo inta wax lagu yidhahdaa nin baa tahay dareen kale iyo mashaacir kalena warkeeda badda waxay doonaysaa inuu gebigiisuba ninka soomaaliga ahay sida ninka maraykanka a noqdo iyadoo tarbiyaddaas kala duwan la haysto ninka soomaaliyeed ragnimadiisa waxa uu ka dhex arkaa inaanu qorqodo saqajaana oo gabadhigjada ku qabsada noqon ninka maraykanna waxa uu ka dhex arkaa inuu isagu iyada cuntada u kariyo ninka maraykan waxa uu ka dhex arkaa ragnimadiisa inuu gabadhiisa romantic u noqdo meel uu joogaba oo uu ku dheganaado uun halka ninka soomaaliyeed haddiiba uu ku dayan lahaa ay hooyadii iyo hablaha walaalihii ahay ka dhex bilaabayaan ee ninkaas way sixiratay iyo way falatay iyo wuu u raad qaadan yahay ay isla dhex marayaan xataa haddii uu ninku xaaskiisa gacanta qabto suuqweynaha muqdisho ama hargeysana aanu dadka kale ee shacabka ka ammaan helaynin oo haddii uu hadalkooda ka ammaan helo eegmadooda quursiga iyo huruufka ay habluhu kaga qaadqaadayaan aanu ka ammaan helaynin waayahay su-aashu waxay tahay markaa ninka soomaaliyeed ee waxaas oo cadaadis yahay ayay haystaan tarbiyaddaas qalafsanna uu gurigooda iyo hooyadii iyo hablahooda kala yimi markii uu weynaaday ee uu ismaamulay ee uu isyidhi gabadhaada u roono una karkarkaas la marsiinayo ee haweenkoodii aanu ka ammaan helaynin dadka kale yeelkadoodba ee hooyadii iyo walaashay ay ka dhex bilaabayaan aabihiina weligiiba maalin uu maagayo oo laga soo dacwoonayo oo iskuulka laga soo eriyay mooyaane maalina inta uu gacanta qabtay aanu iskuulka geynin sidee ayaa looga doonayaa inuu hal mar boqolkiiba boqol isbedelo oo sida wiilkaas maraykanka a noqdo waxaas oo dhanna uu daqiiqad ugu wada bedelo dabcan caqli gal maaha waxaasi waxaa intaas ka siiyaa badan in mawduuca noocan ay dadkeennu ugu kala qaybsan yihiin laba waa mawduuca hablaha fikradaha soo jeediya ee in kuwaas maagaya ee diidan ah iyo in leh dhaqankaa laga tegaya iyo dadka la fasahaadinaya oo sidaas in lasii ahaado doonaysa labada midkoodna ma saxna midkoodna danta bulshada kama talinayo qodobadan aynu ka hadlaynana qof daraaseeyey isbarbardhig sameeyey wax qiimeeyey oo ka fiirsaday rag iyo dumarba ayuunbaa fahmaya weli inanta soomaaliyeed waxay aaminsan tahay ninku inuu ka sarreeyo oo xataa wiilka marka ay hasaawayaan amaba ay isbartaan u roon wax walba u qabtaa wax walba la qabtaa hadalkeeda maqla soo dhoweysta u dabaca ninba uma taqaano ee hablaha walaalkood ayay u taqaanaa raggana kuma tirsato oo ninnimo kuma tuhunto laakiin siyaabahaas ay ka cabanayaan hablaha soomaaliyeed ee waayahani ninka ku sheegan safka ragganimada iyo geyaanka ayuu ugu jiraa nin welibana markaas safkiisa ayuu ilaashanayaa nin ka wanaagsan ama ka xumi ma jiro ee tarbiyad ka wanaagsan ama ka xun ayaa jirta waxay maanta hablaha soomaaliyeed niyeysanayaan iyo ninkan qalbiga ugu wada jira ee gebigoodaba la moodo in iyaga uun loo abuurayna iyaga laftooda ayaan ogolayn in walaalkooda la dhashay gabadha uu guursan doono uu sidaas u noqdo oo haddii uu noqdo wuu sixiran yahay iyo wuu raad qaadan yahay ku caayaya yacni dhibtuba dumarka ayuunbay ku dhex wareegaysaa annaka nin ahaan waxaan ku qasbanahay marka nafka ragga ku hadlo kaalinta iyo booska ninnimo in aan xajisto oo aanan debcinin si ay taasi u dhacdana waa inaan tarbiyaddaydaas laysoo siiyey raaca waxaa intaas ka sii daran hablaha laftooda waan loo fiirsan oo nimanku waxaanay odhan sidaa gabdhaha maraykan noqda ee iyaga laftoodaba tarbiyaddaas qalafsan ayay ku soo kareen oo boqolaal dhaliilood waa lasoo helayaayo kuwaa la mida intaas haddii aynu isla fahannay jiilkan maanta nooli lab iyo dhadigba way ka dabacsan yihiin jiilkii iyaga ka horreeyey iyaguna laakiin marnaba sida wiilkaas reer galbeed ma noqonayaan ee jiilka dambe uun haddii gabdhaha maanta sidaas niyeysanaya ay u tarbiyadeeyaan ubadka iyagu dhali doonaan kuwaas ayuunbaa laga yaabaa inay sidaas ku dhadhowaan doonaan ama ay noqon doonaan ugu dambayn soomaali ayaynu nahay oo waynu sognahay gabdho ee muraaqoodka yar iyo dhowrka musalsal ee idinku maqan iyo nayaayirka ninka ilmihiisa gacanta sii haya ee aad iska eeganaysaan inta aad ka baxdaan hooyada wiilka ay korisay ee walaalka a wiil la mid ah oo hooyada oo kale ay soo korisay hablo adiga oo kale ahna kusoo dhex dhaqmay ayuunbaad guursanaysaa sida walaalka haddii uu gabadhiisa romantic ugu noqdo aad ugu yasaysana isaga ayay walaalihii marka uu romantic ku noqdo ku yasayaan haddii uu damcoyna wax kuu kariyana adiga laftaadaaba saqajaan iyo qorqodo u arkaya wiil noocaasa ayuunbaad guursanaysaa ee isku daya idinku jawi kaas ka duwan inaad abuurtaan qodobkaas isaga a tarbiyaddiisana aydinan hooyooyinkiin iyo jiilka idinka waaweynaa kaga dayan ee aad idinku wiilasha aad dhashaan sidii aabayaashood loo soo tarbiyadeeyey si ka duwan u tarbiyadaysaan muraaqoodka yar iyo sheekada musalsalkana inaga dhaafa wasalaamu calaykum